barakaatu waa mahad jaac koronto mar kale idin leh ku soo dhawaada fiidiyoga daraad isla meesha waxaan ku duubnay oo aad daawateen qalkina shalay ay daawadeen su'aal saciid xagaa oo xisaab ku soo saaraya lambarkaaga lambarka cid aad saaxiibtihiin ama lambar kasto aad maskaxda aad ku haysid maantana saciid wuxuu keenaa shaki kale wax kale ma haya ayo saciid xagaa soo dhow maantana war buu haya aanu ka kor asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aada baad u mahadsantihiin dhammaan dadka daawanaya videogan waan idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad videogii hore ugu soo falceliseen waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka daafaha caalamka oo dhan jooga ee intii iga soo wacay ii mahadceliyay runtii idinkana markiinu idin mahadcelinaya waad mahadsantihiin kuwa wax ka duulduuleena ka fakadeen iyagoo wax fahminna iyaguna wada waxba looma haasto cafallah ama salaf way mahadsan yihiin kulleytu way daawadeen naftooga iyago naftooga in loo mahadceliya maleeyihiin waa tahay waxaan idiin wadaa maanta xisaab kale oo cusub marka si loo eegana wax cusub maaha waa wax dad badan ay garanayaan laakiin laga yaabay dad inuu cusub tahay amay adiga ku cusub tahay ama qof kale uu cusub yahay haddaba maxay tahay marka hore waxaan sheegi karaa telefoonka ayeyada abrinta walaalka kulli soomaahayn a waa la helay oo lagu guulaystay good haddaba maanta waxaan idiin wadaa waxaan ku wadaa xisaab kale oo ah xisaab kale oo ah inta kula dhalatay ee wiilal ah inta kula dhashay ee gabdho ah hooyada iyo aabbaha intaba waxaan ku soo saarayaa xisaab xitaa waxaan sheegayaa hadday dhinteen inta kuu nool ayaan sheega ku leeyaa mid baa kuu nool midna wuu kaa dhintay macnaheedu maaha hooyo heble ama aabe hebel inaan ku dhahay waxaan ku leeyahay labadaada waa mid baa dhintay mid baa nool ama labadooda way kuu nool yihiin ama way wada dhinteen waxaan ku leeyay intaasoo hablooda kula dhalantay ama gabdo intaasoo wiilal ya maantaa la yaaba maantaa la yaaba allah waa runta maantaa la yaaba maantaa la yaaba layma yaaba xisaabtan ayaan ku soo saaraya let's do it okay si fiican u fiirso si fiicanna u dhegayso qaacidada faham kadib waxaad doonta samey xisaab waxaad ku soo saaraysaa tijaabaan samayn doona hadhow laakiin hadda aad ii dhegayso aadna u arag xisaabta sidan ku soo saaraya waxaad leedahay qofka markaa tirahda waxaasan soo saaraya am shuur waan hubaa wuxuu ku leeyahay ma soo saari karaysa dabeedna waxaad leedahay soo qaada calculator wuu soo qaadanaya haddaba adigani daawanaya soo qaada calculator soo qaada okay waxaad leedahay tirada wiilasha ee kula dhashay ta wa anaa iska soo gaabsaday waxaad dabtaad odhan kartaa tirada wiilasha ee kula dhashay ku dhufo labo tiraa kuu soo baxaysa lagu daray saddex lagu daray saddex haddaba qaacidadii ugu ama formula okay ku dhufo shan ayaad leedahay tirada kuu soo baxday ku dhufo shan mar walba dee egwal ayaa taabanaysa ama lamida ku dhufo lagu daray tirada gabdhaha tirada gabdhaha anaa soo gaabsaday taga tirada gabdhaha waxaan iska soo gaabay ani adi waxaad dartad odhan kartaa waxaad dartad gashan kartaa okay lagu daray tirada gabdhaha maxsuul baa u soo baxaya lagu dhuftay toban toban baad ku dhufanaysaa toban ayaad ku dhufanaysaa maxsuulka kuu soo baxay lagu daray tirada waalidka ta waalidka tirada waalidka waxaan soo gaabay ayay noqon kartaa lagu daray tirada waalidka marta badan baa joogta halkan laakiin in yar baad ka arki kartaa mahad iyo dad gaara laakiin qaar badan baa daawanaya videoga oo aan idiin muuqanin waad ku mahadsantihiin haddaba maxsuul baa soo baxay marka sidaa tahay oo ah maxsuul buu kuu sheegayaa tirada wiilasha oo lagu dhuftay laba oo lagu daray saddex oo lagu dhuftay shan oo lagu daray tirada gabdhaha oo lagu dhuftay toban oo lagu daray tirada waalid waxay la mid tahay ayaa soo baxaysa dabadeedna waxa soo baxay oo qofka kuu soo gudbiyo waxay doontaa noqota haddaba ugow waatan koodkaaga ama sirtaadu waatan ha iska sheegin cidna ha u sheegin ilaa tirada maxsuulka guud uu qofka kuu soo wada sheego uu kuu soo saaro
haduuna qofka kuu sheegin tirada guud waxba kama ogaan kartid waa saddex jiifar ama saddex digit ama saddex number keliyuu qofka kuu sheegaya saddex number keliya ayuu qofka kuu sheegayaa saddexdaa number uu qofka kuu sheego waxay doonto ha noqoto ayaad adigu sirta aada wax ku soo saaraysid kadib isticmaali doontaa xisaabtii hore waxay ahayd waxaad tirada kuusoo baxay aad laba u qaybinay soo maahayn waxaad ku ogaanaysay maxay tirada kuusoo baxay aad ku ogaanaysay nambarka qof kale laakiin hadda maaha laakiin hadda maaha tirada hadda ma isticmaalayna u qaybi waxaan isticmaali doonaa ka jar tusaale maad ba halkan jooga marti badan way fanasada idin sheegay dhib hau arkina qaar badan idinma muuqan doonaan oo ma arki doontaan ilaa mahad mooyaane okay tusaalean maad baan ku soo qaadanayaa haddaba waxaa laga yaba in istiraado siciil xagaa mahad wuu yaqaanaa of course waan aqaanaa ha sax laakiin macnaheedu ma aha wuxuu yaqaanay mahad inaan adigu kaa gadayo adigu istijaabi cid kale ku tijaabi telefoonkaaga waalidkaaga qoyskaaga ku tijaabi yes ku tijaabi ha way mahad baa tusaalaha kuwa kusoo saarana mahad tirada wiilasha kula dhashay laba kun saddex boqol labiyo sideetanka ayaa layga doonayaa maxaa wiilala maxaa gabdho ah maxaa waalid soo maaha ha okay haddaba waxaan isticmaalayaa tani si aynu kaaga qaldamin waa maxsuulka soo baxaya waan kaa masiiya halkaas ku qoray haddaba sirtiina waata koodkeygu waa maxay boqol iyo konton maxaan isticmaalay kajar tii hore maxay ahayd oo nambarka lagu helayay u qaybi laakiin hadda waa maxay kajar calaamadan haddaad doontaan halkanaad degan karta waa kajar sizi labadaba ama xaggan dhig ama xaggan dhig waad isticmaali karaysaa okay amaasintii martida si fiican ula socda boqol iyo kontonkaa ha iska sheegin cidna ha u sheegin dabadeedna waa ka jarayaa marka waa ka jarayaa labo haddii eber laga jaro waa imise waa labadii un soo ma maado waa labadii un soo ma ilaan eber waxuun bedel soo ma sideed laga jaray shanna waa saddex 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 laga jaray halna waa labo saddex haddii hal laga jarana waa labo labo maxsuulka ii soo baxay wuxuu noqday laba boqol soddon iyo laba laba boqol soddon iyo laba haddaba sirta waa tan labadan ka bilaabanaa xagga midigta mar walba tan xigta waa waalidka ogow markay saddex jiifar tahay hadday laba jiifar tahay ama laba number tahayna xaggan wuxuu noqon doonaa gaban xagganna waa wiil markasta marka xagga ka bilow labada eberka tirada ku beegan ee kan wuxuu noqonayaa waalid saddexda waa gabdho gabdho labadana waa haddaba mahad ayaa su-aashaas weydiinaya mahad waxaa kula dhashay laba wiil saddex gabdhood hooyada iyo aabbahana way nool yihiin sax ma tahay mase maha sax ma tahay sax ma tahay waa sax buu laakiin mahad siciid waa yaqaanaaye dadaa odhan doona waa taqiinay war adigaba isku tijaabi oo ogow tusaalaha ugu dambeeya wuxuu yahay xisaabtan xitaa haddii aad madi tahay waad kusoo saari waa kusoo saari kartaa yani keligaa aad tahay sidee loogu soo saari karaa ilan qofka saas u haystaa adugu ku imtixaani karaa waa qish kalan ku siinay waxaad samayn kara wuxuu ku leeyahay waxaa leedahay tirada wiilasha laba ku dhufi tirada wiilasha eber buu ku qortay ilaa wiilba ilama dhalan buu ka wadaa
okay lagu dhuftay labaatan lagu daray saddexad haye lagu daray saddex saddex kaliyo qortay lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan kaliyo saddex shan ku dhufay mis shan waxaan ku soo noqon halka shan tobad ku jirta lagu daray tirada gabdhaha halkan waa waxa la mid tahay shan iyo toban lagu daray tirada gabdhaha ever buu ku qortay wali ma waxa istaa shan iyo toban haye shan iyo toban toban ku dhufay marka lagu dhuftay toban waxa la mid tahay boqol iyo konton lagu daray he tirada waalid eber buu ku qoray imisa waxaa saddex eber de gabar lama dhalan wiil lama dhalan gabar lama dhalan hooyo lama dhalan ama waalid lama dhalan ayuu ku qoray ha ayuu ku qoray okay marka markuu siir ku qoro maxaa ku soo baxay markaa isaga qofka kaliya muxuu haystaa wax kale ma haysto wuxuu haystaa boqol iyo konton kaliya oo ah shan iyo toban lagu dhuftay toban ayuu kaliya haystaa wuxuu ku yiri marka boqol iyo konton adna nambarka sirta ah aad wax ka jiraysa muxuu ahaa boqol iyo konton okay ka jar boqol iyo konton eber eber ka jar shan shan ka jar hal hal ka jar macnaheedu qofkani waxba lama waxaad leedahay saaxib madi baa tahay waxba kulama dhalan sidaas ayaad ma aragta keliga ku tahay ilaahay cid kale uu ku siin karaa ha ku sii ula dhalo marka xisaabti sidaas ayay qaybtan qaacidadeedii waxeedii ku tahay ugu dambeyn dadka qalkii waxaa laga yaabaa inay inta ku fahmi waayaan oo ay dhahaan ay ku soo wacaan fadlan diyaaraynu idiinahay nambarkan hormuudka ah soo qaraa waa halsha ama halkan oo foora halkan oo foora halkaa dambe foora